kusoo dhawaada warka subaxnimocalansida media fadlan haddii anagu cusub taha subscribe sarka mobilka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo sabdi ah qodobaha siyaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya ra-iisul wasaare xasan cali kheyre oo la dhigay isbitaal ku yaala magaalada istanbul iyo xaaladiisa caafimaad oo lasoo warinayo warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helayno magaalada istanbul ee dalka turkiga ayaa sheegaya in xasan cali kheyre ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya la dhigay isbitaal halkaasi ku yaala islamarkaasina xaalad caafimaad loo geeyey wararka ayaa sheegaya in kheyre xaaladiisa caafimaad ee aada wanaagsan tahay hadda balse uu doonayo in jeekin caafimaad ku sameeyo ama lagu sameeyo caafimaadkiisa guud maadaama sanadihii ugu dambeeyey saa'id ugu mashquulsanaa siyaasadda maskaxdiisane uu aysan fadhin islamarkaasina laga yaabay in uu xanuun dareemayo islamarkaasina jeekin uu tagay kheyre ayaa la sheegaya in isbitaalka ku jiri doono saddex maalin iyadoo jeekin guud lagu samayn doono xaaladiisa caafimaad wararka hordhaca ahi aan helayno ayaa sheegaya in dhakhaatiirta kula talayeen in uu ka nasto siyaasadda iyo howlaha adag maadaama sanadihii lasoo dhaafay si saa'ida u shaqaynaysay maskaxdiisa islamarkaasina lagula taliyey in uu arrimaha siyaasadda ka nasto kheyre ayaa haatan safaro siyaasadeed ku maraya dalalka saamaynta ku leh siyaasadda soomaaliya waxaana uu ka mid yahay musharaxiinta haatan u taagan xilka madaxweynaha koowaad ee ugu saamaynta badan dalka islamarkaasina uu yahay siyaasi aad u cadcad siyaasiyiinta xilalka sarsare ka soo qabtay dowladda soomaaliya ayaa xaalado caafimaad u tago dalalka caalamka ugu wanaagsan caafimaadka islamarkaasina jeekin ku soo sameeyo si kastaba ha ahaatee iminka ay sugayso loolan aad u adag ayaa iminka waxaa laga yaabaa inuu caafimaadkiisa sii hubinayo islamarkaasina maskaxdiisa daawo u sii qaadanayo maadaama olola siyaasadeed lagu jiro si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa xaaladiisa caafimaadka dhinaca kale dhulgariir xoogan oo ku dhuftay dalkaasi turkiga iyo khasaare badan oo lasoo sheegayo dhulgariir xoogan ayaa shalay ku dhuftay badda ageenka waxaana laga dareemayaa dalka turkiga iyo gariiga iyada oo dhismooyin badan ay ku burbureen magaalada ismir ee dalkaasi turkiga dadka ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada loo dalxiis tago ee ismir sida ay sheegayaan goobjoogayaal kadib markii uu ka dhacay dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 7 dhibic eber wasiirka arrimaha gudaha turkiga suleymaan soylu ayaa twitterka ku sheegay in 6 dhisme ay ku burbureen 2 degmo oo ka tirsan gobolka ismir hase yeeshee duqa magaalada ismir ayaa tirada dhismooyinkaasi burburay ku sheegay inay ku dhow yihiin 20 wararka ayaa sheegaya in uu jiro khasaare nafeed oo xooggan balse weli ma cadda heerka uu la eg yahay suleymaan waxa uu sheegay in halkaasi ay ku dhinteen 7 ruux 6 gobol oo kalena laga dareemayo dhulgariirka balse ay jiraan guryo dhowr ahi oo halkaasi ku burburay ali yerli oo ah bara saabka istanbul halkaasi oo sidoo kale laga dareemayo dhulgariirka ayaa isna sheegay in wax khasaare ahi oo lasoo warinin dhanka kale dadka degan jasiiradda samos ee dalka griiga halkaasi oo ay ku nool yihiin qiyaastii 45 kun oo qof ayaa lagu booriyey inay ka fogaadaan xeebaha wararka ayaa sheegaya in hirar waaweyn laga dareemayo badda lagana cabsi qabo in dhulgariir kale oo istanbul ku dhufto dhinaca kale dowladda oo shaacisay xilliga lagu dhawaaqayo guddiga doorashooyinka dalka dowladda soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay xilliga la filayo in lagu dhawaaqo guddiga doorashooyinka oo qayb ka ahaa go'aanadii shirka muqdisho islamarkaasina ay soo wada xuleen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka wasiirka warfaafinta soomaaliya cusmaan abuukar ayaa sheegay in bisha nofembar oo maalinta biri ahi guddiga geli doono dhammaystirka guddiyada doorashada taasi oo ka dhigan in bilowga bisha lagu dhawaaqayo guddigaasi wasiirka ayaa intaasi ku daray in weli jiraan qaar ka mid ahay maamul goboleedyada oo aan u soo gudbin xubnaha ku matalaya guddiga heer dowlad goboleed ee doorashooyinka iyo khilaafaadka wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dib u dhac ku yimid dhammaystirka guddiyada ay tahay mid farsamo maadaama heshiiskii doorashada ee la gaaray uu qorshuhu ahaa in 10 bisha Oktoobar la dhammaystiro guddigaasi ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladda dhankeeda ay diyaar ka yihiin xubnaha guddiga ku mateli lahaa islamarkaasina sida ugu dhaqsaha badan ay dhammaystiri doonaan guddigaasi oo qayb ka ahaa heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada muqdisho xog xasaasiya khilaaf cusub iyo dagaal xooggan axmed madoobe oo shuruud ku xiray inuu magacaabo xubnaha jubbaland ee guddiga doorashooyinka qaranka islamarkaasina uu sheegay doorashada gebi ahaanteedba inuu qaadacayo inta gobolka gedo ay ciidamada madaxweyne farmaajo uu soo diray joogaan islamarkaasina haddii aysan laga qaadin marnaba aysan doorashada dhici doonin ayuu kusoo hanjabay warar lagu kalsoon yahay oo heshay calansida media ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe uu diiday inuu soo magacaabo xubnaha 4ta ahi ee maamulka jubbaland uga mid noqonaya guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee doorashada soomaaliya ee sanadkani iyo sanadka dambe
أحمد مدوب ayaa la sheegay inuu fil Soomaaliya u sheegay in Jubaland aysan ka qayb qaadan doonin doorashada Soomaaliya ilaa gobolka Gedo laga soo saarayo ciidanka dawladda Soomaaliya ee halkaasii ku sugan sida ay inoo sheegay mas'uuliyiin ka tirsan xafiiskiisa isla markaasina shuruud loogu xiray in fil Soomaaliya gabi ahaanba ciidankii halkaasii ay ku dhurtay ee ka soo saarto maamulka Jubaland ayaa diidan in ay dhacdo doorashada Soomaaliya ilaa ay dawladda ciidankeeda kala baxdo Gedo oo ay ku sugnaayeen bilooyinkii la soo dhaafay isla markaasina aad u diidanay Axmed Madobe sidoo kale warar aan helayno ayaa sheegaya in xildhibaano ka soo jeeda gobolka Gedo isla markaasina Axmed Madobe taageersana dagaal siyaasadeed oo weyn la galay madaxweyne Farmaajo ay Axmed Madobe ku dhaliileen inuu soo dhiciyay kuraasta xildhibaanada beeshiisa ee uu halgamay halka kuwii kala Farmaajo qoyskiisa ahaa isla markaasina isaga xigsaday uu dayacay waxayna arrintaasi keentay in Axmed Madobe adkeeyo fulinta doorashooyinka Soomaaliya dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in Jubaland ay gudbisay xubnaha guddiga balse lagu soo celiyey kadib markii ay dhammaantood ka dhigtay rag isla markaasina ay ka gudubtay qoondada dumarka oo hore loogu heshiiyey lama oga sida uu ku dambayn doono xiriirka sii xumaanaya ee Jubaland iyo dowladda Soomaaliya kaas oo ku saabsan arrimaha gobolka Gedo isla markaasina Axmed Madobe ayaa wacad ku maray in marnaba doorashada ay ka qaybgeli doonin inta ay gobolka Gedo taagan yihiin ciidamadii filla Soomaaliya ay soo dirtay gaar ahaan madaxweyne Farmaajo dhinaca kale dowladda Turkiga oo ballanqaad culus u sameysay shacabka Soomaaliyeed kadib kulankii ra'iisul wasaare Roble ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mehmed Yilmaz waxayna labada dhinac ka wada hadleen xiriirka labada dal ka dhexeeya dowladda Turkiga waxay ballanqaaday inay sii xoojin doonto taageerada aan shuruudda ku xirnayn oo ay la garab taagan tahay Soomaaliya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu dowladda Turkiga ugu mahadceliyey taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu hoostaga xariiqay in aysan marnaba iloobi doonin abaalka ay dowladda Turkiga u gashay shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay qayb weyn ugu qaadatay horumarka dowladda Soomaaliya xiriirka aan la wadaagno Turkiga waa mid ahmiyad gaar ahi u leh shacabka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Turkiga iyo shacabkeeda garab istaagii ay inoo muujiyeen xilliyadii adkaa eena soo maray iyo mashaariicyadii ay ka fuliyeen dalkeena welina u taagan yihiin garab istaaga ayuu yiri ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kulanka labada mas'uul wuxuu ku soo aadayaa xilli shakil la geliyey mustaqbalka xiriirka labada dhinac maadaama sanadihii dambe ay dowladaha carabta galaangal fiican ku yeesheen siyaasadda Soomaaliya sidoo kale waxaa la galayaa wakhtigii doorashada iyadoo la filayo in faragelin dowladaha carbeed ahi ay timaado iyada oo aan weli la ogeyn saamaynta ay Turkiga ku leeyihiin walow ay kaalin muhiim ahay ku leeyihiin ilaha dhaqaalaha dalka isla markaasina aan si buuxda loo ogeyn musharaxa ama madaxweynaha ay taageeri doonaan dhinaca kale lafta garen oo odayaasha dhaqanka siiyey digniin la xiriirta xildhibaanada cusub ee lasoo dooranaya waxa uu yiri mucaarad boos uma hayno keliya muxaafadka Farmaajo taageersan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garen oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanada koonfur galbeed ayaa kala hadlay arrimo quseeya xaaladda doorashada Soomaaliya kulankaasi ayaa dhacay 23-kii bishaan aynu ku jirno jimcihii hore waxaana hadda la helay hadal kulul oo isugu jira digniin iyo wargelin oo la siiyey odayaasha koonfur galbeed isagoo kulankaasi kadibna u soo safray Muqdisho Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen madaxweynaha koonfur galbeed ayaa odayaasha dhaqanka u sheegay in aysan aqbali doonin koonfur galbeed inuu tartan ka galo xildhibaan mucaarad ahay isla markaasina taasi uu iska iloobo waa muhiim inaan la socono xaaladda dhabta ahi ee dalka koonfur galbeed mucaarad waxba uma galo mana rabno inaan soo saarno qof mucaarad ahay oo aan faa'iido inoo lahayn xataa ma rabno inuu tartan soo galo iskaba daaya inuu guulaysto ayuu lafta gareen ku yiri odayaasha dhaqanka koonfur galbeed sida aan ka soo xiganay odayaal ka tirsanaa kuwii kulankaasi ka qayb galay odayaashii ayuu ku yiri aad ayaa idii xushmeeyaa iima keeni kartaan qof mucaarad ahay xataa haddii uu wiilkiina yahay haddii aad isku daydaan sidii mid ka mid ahay dhaqankiina ayuu maamulka go'aan idinka qaadan doonaa liiska dhaqanka qof u qalma oo nala shaqayn kara ayaa keenayna ayuu sidoo kale ka hor sheegay madaxweyne lafta gareen odayaasha u sheegay arrintani ayaa la yaab ku noqotay odayaasha dhaqanka ee maamulka koonfur galbeed waxaana sidoo kale la sheegay in loogu hanjabay xarig haddii ay warbaahinta ka hadlaan ama ay xogtan bixiyaan hadal haynta ugu weyn ee odayaasha dhexdooda ayay arrintani noqotay inkastoo aysan ka hadli karin oo la xirayo